gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yara Cali oo halkan oo ah aqalka dawladda hoose ee xamar warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyay uu kulan u socday maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale duubka dhaqanka Soomaaliyeed kuwaasi oo qamiistii joojiyay ama isku afgartay in la joojiyo banaanbixii lagu ballansanaa. Waxa uu sheegay in banaanbaxa maamulka gobolka Banaadir uu diiday amniga si uu adkeeyo amniga shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Dadaalkii ay wadeen duubabka dhaqanka Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir ee ku aadanaa sidii la isku waafajin lahaa awaamiirta iyo go'aanada maamulka gobolka Banaadir iyo rabitaanka saaxiibada kale. Ugu horreyn waxaan jecelnahay inaan halkan ka bogaadinno dadaalka ay wadaan odayada dhaqanka. Innaga arrintaas wax weyn bay noo tahay, waan muxuu ahay bogaadinaynaa oo ku faraxsannahay. Wax muddo dheer lalahaa ayaa ahayd in la helo odaya u istaaga danaha gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir. Muddo dheer yaa runtii arrintaas baahi weyn loo qabay. Inay hadda odaydu isla qaameen iyada oo aanay qoro gaara furaan ku ruginna farxad weyn ayay noo tahay. Waa soo dhaweynaynaa dadaalka odaydu wadaan shalay iyo darad wadahadalayaan odayada yeelanay. Waxaan u sharaxnay waxa aan ku salaynay go'aanada aan soo saarnay ee ah magaalada inaan banaanbax laga samayn karin iyo noocyada kala duwan ee muxuu ahaa isku imaanshaha haba ugu darnaada taas tan banaanbax ugu darnaato. Waxaan u sharaxnay inay sababtu tahay arrin amni. Waxaan u sharaxnay in aanay jirin baahi hadda arrintaas loo qabo oo haddii saaxiibadan ay ku salaynayeen inay tahay arrin ay culays ku saarayaan qabsoomidda doorashada, inay arrintaasi si fiican ku soo dhammaatay shirkii madasha lagu heshiiyey, madaxweynuhu bogaadiyey, aanay jirin cid maanta arrintaas bannaanka taagan oo ka soo horjeeda. Haddii arrintaas la dhammaystiray oo lagu heshiiyo annaga, nooma muuqan baahi inay jirto ah in laysku soo baxo, waayo waxaad qiyaasi kartaan culayska amni ee jira ee taagan arrintaas. Waa arrinta waxaana diyaar u nahay odayadu sida aan qiyaasayna berri waxay la ballansan yihiin garabkii kale. Waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. Annaga dadka gobolka Banaadir amnigiisa waa nagala qiimo badnaaday. Waxa lagu salaeyo doorasho muddo gaaban soconaysa, qofka alla u qoran uu ku soo bixi doono. Saas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. Gudoomiye ku xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka in ammaanka guud ee gobolkani Banaadir uu mas-uul ka yahay maamulka gobolka Banaadir, isla markaana wax laga weydiin doono maamulka. Sidaa ka warqabtaan doorashadii la galay, doorashada haddii la galay, dadka inta badan siyaasiyiintu waa kala mashquulayaan, federaalku waa mashquulayaa. Arrintaas daraaddeed waxaan xoojinayaa inta doorashada arrintii tale ee go'aankeenni ahaa in inta doorashada lagu guda jiro gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo uu madax bannaan yahay, taladiisa, siyaasadiisa iyo amnigiisa intaba, oo aanay jirin qof kale oo arrintaas amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay. Waxaan ula simannahay wasaaradda amniga sida 18 gobol ee Soomaaliyeed oo kale ayaan ula simannahay. Haddii waraaqaha wasaaradda amniga aanay boosaaso ka soco karin, buusamareeb iyo baydhabo iyo boosaaso iyo jawaarna ka socon karin, ma jirtaa sabab culays gaara loo saaro dadka gobolka Banaadir. Arrintaas marka waxaan rabaa iyadan inaan sii adkayno. Hadalka gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyay uu socday olole lagu doonayo qabashada banaanbaxyo looga soo horjeedo dib u dhaca doorashooyinka dalka, balse uu maamulka gobolka Banaadir ka dhiidhiyey inaan caasimadda lagu qaban dibadbax uusan ogeyn gobolka Banaadir. Safiye Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV.